شباب وشك شك نقي شيمن لقى قوري شعر هذا كتشبا وربي جاي قلبي قشيل دين قلي قبورها شفتين يا حقي دين كسو شيد شرع قاد بينك شيكتين سيدي شبق دين كوب سيدي دوني شغل كي كتشبا يشعوب بنا فوبا سيدي حور دبيل شقح كتير هوسو ودا شيغا شام شاما قورتا تصني قشيت كاركتام شرنشور دي دي سيدي شبقا كشيرارا حبد دي لشي شبا وچيغا ايدن كشان ديس shimbiraha la raayiyo ciid u idin sheegtay shal fariirtay ma jiirayo shaniba meel taallo shuf noqday sharaar waalanay shayna laga reebin shalaqooti rabbiga idinka tooriyo sheeba soo noqonin shush baxay allah idinka dhigayo shawlad laga raystay intaas ku gaaban yahay halkaana waxaa lagu duubayaa tix yar oo kale oo la yiraahdo qiro ahlus sunno wuxuu yiri qurumaha ahlus sunno ka ciqaabsan u istaaga hays khilaafinnino aabid khayrka ku ekaada qalbi qura allah idinka dhiga iyo qoysan kala guurin qadiru raxmaan baan baryaya qaymo sare gaara qasraji aw soo kale sidood qunu walaalooba galgaduud sidaad uga qunteen horay u sii qaada junuud ee bahay soo qadaray qaaday dhinaciinna qur-aankii iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna asnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta sidii aarwax qoonsadoo kale qiiro wada yeesha sidii qoob shabeel oo kale qalow u soo booda ku qasaare qulubkii xumaa kibir qamaankii guriceel sidaad ugu qubteen waa qaldhabayaane qandha iyo xanuun baahayo waa qarqarayaane ku qansixiya jahaad qiro laho qolonayay baaqan madfac lagu qiyaasiya rasaas qamaca leefsiiya qawaarijintay jabahayaan weerarku xaqiiqo qurbaanka iyo wardiga iyo qoofalada giija shanta qaaradood wixii jaraba qabar isgaarsiiya qaaraan lagu yaboohiyo maalka wada quura qanamka iyo geel iyo lodoba qaymaysta shilka qara xatuuriya qooqan wada iibsha awliyada kuwaas oo qufiya qarandidaas laaya kuwa xaqa qalloocinaha iyo bidcada qoorta wada gooya qarankii burburay iyo insha allahu calankii soo qaada.